agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya Dr. Xirgeeye ay weheriyeen mas-uuliyiin ka socday mashruuca Job Programka ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabeel waxayna kormeer ku soo sameeyeen dugsiyada dawliga halkaas ay agaasimaha iyo waftigiisu ay soo eegayeen qaabka ay dugsiyada dawliga u raaceen habraac ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya u dejisay dugsiyada waqtiga uu jiray xanuunka COVID-19 isla markaasina waxay soo arkeen goobaha loo sameeyay dugsiyadaasi ee farxalka ee ardaydu ay ku falaxalanayaan ka hor intaanay gelin xiisadaha halkaasna waxa uu go'reen ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xirgeeye oo faahfaahiyay kormeerkooda iyo mas'uuliyiin la socday in waxaan halkan ka cadeynaynaa guud ahaan degmooyinkan soo marnay iyo gaar ahaan degmada aan joognaabay inay si wanaagsan oo wax ku ool ah ay u bilaabeen oo u socdo in waxaanu soo marnay iskuulo loo sameeyay musqulihii loo hagaajiyay meelihii farxalka qalab iyo agab la iibiyay oo agabka nadaafadda iyo agabka ka hortaga xanuunkana babaynu aragnay inuu halkan ku aragnay oo ku kaydsan oo loo qaybinayo MCH-yada iyo meelaha kale ee looga baahan yahay. Taasi waxay keenaysaa inaanu mar dambena soo noqono oo aynu gabagabada mashruucana aynu eegna sida uu wax u taray iyo sida uu u dhammaystirmay intaba. Runtii kormeerkani waxyaabahaas waxa la dhahaa deliverableski loogu talagalay in aynu barnaamijkan kaga qayb qaadano in la fuliyay amba qaybtiisa hore la qaaday kormeer labaad baa iman doona runtii oo markaa isaguna wuxuu isaguna daaran yahay waxaan oo practical a samaysanba one by one aynu eegi doonaa haddii meeloodas labadii iskuula soo aragteen ayuu mid walba hablaha iyo inamada u kala qaybiyay waxay ka dhigaan caafimaad ahaan 10 MCH oo shaqaalahoogii qorteen 10 neerasa iyo 10 waashmaan oo isaaidka ka dhigeen qalabkii way soo iibiyeen weli qaybintuunba hadhanay waa la qaybiyay qalabkii nadaafadda iyo termometerkii lagu xabiriyo xumadda oo si looga hortago cudurkii COVID-19 ayaa habkan mashruucani sida uu noogu sharaxay jiciir professor jiciir shan ama qoontadii loogu talagalay aynu kaga hortaganay xanuunkan waxaanu horumarinay marka horeba waxbarashadii sidaad ku soo aragteenba 12 meelood iskuul ayaynu ugu talagalnay aad iyo aad baanu tiinkaagan iyo waftigan aad hogaaminaysaan baa aanu soo dhaweynaynaa waanan ku faraxsannahay qorsheheena guudna wuxuu yahay wax la kala qarsanayaa ma jira miisku u cadaan dadku maana loo shaqaynayaa la iskamana kala gabanayo garwaax welibana qodob kale aanu harsan oo kaa imika halka kaga dhawaaqimaayo kaasina dadka miyi iyo magaalaba u anfacaya guulad cali ibraahim kacse sab tv gabeel war saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday waa ku riyooday shirkadii Telecom oo soo kordhisay adeeg la yiraahdo kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Tayo waa Telecom.